kulanti iyo daawasho wanaagsan halkani waa cadaada media group qodobada warka waxa ugu waaweyn Soomaaliya oo si weyn kaga farxisay dawladda Djibouti markeedii ugu horeysayna ganafka ku dhufatay dalab ay u soo gudbisatay dawladda Kenya muxuu yahay dalabkan maxay satay taageerada lama filaanka ah ee dawladda Soomaaliya u muujisay Djibouti halkan ayaad ka daawan doontaan Soomaaliland oo rajaxuma ka muujisay in loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya midowga Afrika oo u gudbisay dacwad maxay salka ku haysa dacwadan macluumaad ayaan idin kaga haynaa wasiirada amniga iyo duulista hawada dawladda federaalka Soomaaliya oo su'aalo adag ka wajahaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya hadaba maxay yihiin su'aalaha ugu badan ee la weydiinayo halkan ayaan macluumaad ku saabsan in kugu soo gudbin doonaa gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul uga hadlay dagaal ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Mudug weerarna ku qaaday Puntland iyo Galmudug halkan ayaad ka daawan doontaan Professor Jawaari gudoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhaleeceyn xoogan u soo jeediyay gudiga doorashooyinka qaranka maxay tahay dhaleeceyntan maxaa soo cusboonaaday halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka cadaada media group marka la kulanti wanaagsan waan ku soo dhaweynayaa daawada hadii aad ku cusubtay channelka nagu soo biir subscribe dhowr kuma ka dibna fura gambaleelka waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee la xogaha iyo macluumaad halkaan aynu ku soo daabacno aynu ku bilowno warka cadaada media group Soomaaliya ayaa si weyn u taageertay dawladda Djibouti iyadoo markan tanay ay tahay taageero taariikhi ah oo dawladda Djibouti ay ka tirsanayso inay ka heshay dawladda federaalka ee Soomaaliya taageeradan waxa ay tahay ay taageertay dawladda Soomaaliya Djibouti mid ay ku taageertay musharaxnimadeeda ay Djibouti u tartamayso kursiga ka midka 15 ka xubnood ee aan joogtada ahayn ee golaha amniga ee qaramada midoobay mowqifkan ayaa waxa shaaca ka qaaday danjiraha Soomaaliya qaramada midoobay Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday dalka Mareykanka oo Djibouti si rasmi ah ugu dhawaaqaysay ololaheeda ay ku doonayso kursigan Abukar Baale ayaa sheegay in markii Soomaaliya ay ku jirtay dhibaatooyinka aysan Djibouti dhinac iska istaagin hase yeeshee ay ahayd kaliya waddanka mar walba ku dhex jiray shacabiga Soomaaliyeed doonayayna in nabad Soomaaliya ay gaarto waxa uu sheegay in Djibouti door wanaagsan iyo kaalin muuqata ay ka qaateen in ay soo kabashada Soomaaliya xilligan ay gaarto meel wanaagsan isla markaana ay u qalmaan in ay Afrika ku matalaan golaha amniga qaramada midoobay kursiga aan joogtada ahayn ay ugu tartamaysan oo yahay mid ay mudan tahay danjiraha ayaa ganafka ku dhuftey dalabka dawladda Kenya ay ka cusatay Soomaaliya inay ku taageerto kursigaasi ay sa ugu matasho qaarada Afrika danjiraha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in Djibouti ay qayb ka tahay kulamo badan oo dib u heshiisiin oo Soomaaliya la isku keenayay oo ugu weynaa bishii Juun 1991 kulan dhacay kaasi oo lagu yagleelayay sidii Soomaaliya dhibaatooyinka ay ugu jirto xilligaas ay uga bixi lahayd Djibouti ayaa waxa ay tahay mid ka mid ah wadamada u tartamaya 15 ka kursi ee golaha amniga qaramada midoobay ah xubnaha ay joogtada ahayn dawladda Kenya ayayna ku loolamayaan waxaana Djibouti taageero ay ka haystaa wadamo badan oo caalamka Soomaaliya ayaa markaana kaalin weyn uga soo baxday dawladda Djibouti iyo koox si weyn ugu taageeray kursigaana golaha amniga qaramada midoobay ay ka doonayso inay kaga guuleysato Afrikaana ay ku matasho dawladda Djibouti qaybii hore ee warka cadaada media group ayaa daawanaysan Xukuumadda Soomaaliland ayaa rajabeel ka muujisay ixtiraafka ay ka raadinayso beesha caalamka iyadoona sheegtay in ay garan laadahay sababta ilaa iyo hadda aqoonsay u heli laadahay xukuumadda Muuse Biixi uu hoggaamiyo waxay si kulul uga hadleen arrimahaasi Soomaaliland waxa ay sheegtay in ay dadaal ugu jirto ixtiraaf sida ay kaga heli lahayd beesha caalamka iyo sidoo kale dunida inteeda kale si Soomaaliya ay kaga go'doonan noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya Yasiin Maxamuud Faratoon wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo u waramaya wargeyska The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland ay qadiyadeeda ixtiraaf raadinta u daba gal
kaheleyso midowga Afrika wasiir Faraton ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay su'aalo laga weydiiyay sababta beesha caalamku ay ila iyo hadda si isku mid u fiirin laadahay ixtiraaf raadinta Soomaaliland iyo sidoo kale mid ixtiraaf ay ku raadinayeen loona ogolaaday Eritrea iyo Koonfurta Suudaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Maxamuud Faraton oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri arintaasi waxa ay u taalaa in beesha caalamka ay ka jawaabto run ahaantii ma garanayo sababta ay beesha caalamku uga fogaanayso in ay na aqoonsato Soomaaliland waxa ay leedahay dhammaan shuruudihii iyo shuruucdii aqarna lagu noqon lahaa arintaasi waynu soo dhameysarnay ma garanayno sababta beesha caalamku ay uga meermeerayso inay aqoonsato dal madax banaan waxaanu si aad ah u aaminsanahay hal qodob Soomaaliland ugu dambeyn waxay heli doontaa madaxbanaanideeda waxa uu ahaa midow mutadawica oo aanu la galanay Soomaaliya laakiin markii ay reer Soomaaliland dib ugu soo laabteen xurriyadooda ama boola soo laabteen taasi dhibaato badan ayay na dhalsiisay waxa uu intaas si raaciyay waxaanu isku dayeynaa sida ugu wanaagsan ee aynu awoodno mowqifkaygu waxa uu yahay in Soomaaliland ay taageero ka hesho beesha caalamka kana go'do Soomaaliya inteeda kale ayuu hadalkiisa ku soo gabangabeeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Nafraton oo la hadlay wargeyska Darbeuter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia cadaad media group ayaa naga daawanaysan qaybihii dhexe ee warka Yunus la soo gaarnay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed abuukar islow ducaali iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maxamed abdullahi salaad oomar ayaa su'aalo kulkulul ka wajahaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta oo kale inta badan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa fasaxaan jiraasa yeeshe gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa ku wargeliyay in maanta xildhibaanada kulankaasi ay isku yimaadaan kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa hor imaanaya xildhibaanada wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maxamed abdullahi salaad oomar iyadoona su'aalo kulkulul laga weydiin doona xaaladda amniga ee dalka iyo xayiraadihii ugu dambeeyay ee la saaray madaxdii dalka soo hoggaamisay sida sheekh shariif sheekh axmed iyo sidoo kale xasan sheekh maxamuud gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa arbacadii la soo dhaafay waxa uu sheegay xildhibaanada in kulankaasi degdeg ah uu jiro waxaana xildhibaanada yihiin kuwa isku diyaarinaya su'aalo weydiinta wasiiradan kulanka maanta golaha shacabka ayaa wax uu ka duwan yahay kulamadii hore waxaana kulamada noocan oo kala inta badan ka dhasha edoodo iyo sidoo kale murano la xiriira ajendaha looga hadlayo iyo in saxaafada ay dibadda joog ka ahaan doonto iyo in kale lama shaacin saxaafada kulankan ay gudaha u soo gali doonto iyo in ay dibadda ka joogi doonto ase yeeshe waxa uu yahay kulan xasaasi ah kaasi oo xildhibaanada maanta ay su'aalo adag oo ku wajahan abniga iyo sidoo kale xayiraadihii ugu dambeeyay ee la saaray madaxdii dalka soo hoggaamisay ay ku weydiin doonaan wasiiradan maanta hortagaya qaybihii dambe ee warka cadaada media group ay Yunus la soo gaarnay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad ayaa si kulul wax uga hadlay colaadaha ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Mudug isagoona canaan adag u jeediyay maamulada galmudug iyo sidoo kale Puntland uguna baaqay in dirirtaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo waxa uu sheegay in xilli dhibaato isku jira labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya halkaas loo duri doono si colaad loo xaliyo waxa uu labada dhinac ee dirirtu u dhaxayso ugu baaqay in ay dagaal ka joojiyaan maadaama lagu ogsoon yahay 30 sano ee la soo dhaafay Soomaaliya dagaal iyo arrimo la xariira colaado waxa ay ka dhaxashay halka ay u taagantahay ama ay geysay gudiga nabadaynta ee gaalkacyo ama gobolka Mudug iyo ciidanka xasilinta ee heer federaal ee ka hawlgala gobolka Mudug inay ku gurmadaan deegaankaas sidoo kalena xildhibaanada iyo senatarada labada aqal oo la kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha in deegaankaas lagu baxo oo si degdeg ah loo joojiyo ololahaas colaadeed ee aadka u baaxadda weyn iyadoo aan runtii dareen ka qabno in intaas oo baaqiya ah iyo xariir ah laga dhaga adeegay haddana inaan laga quusan oo culimada yani culimada diinka Soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo xildhibaanada labada aqal iyo xukuumaduba inay doorkooda ka qaataan maamulka Puntland iyo Galmudugna ayaguna ay doorkooda ka qaataan ayaa soo jeedinaynaa colaadaasna si degdeg ah loo joojiyo abaabulkaas iyo ciidanka ku sii gurmaya deegaankaasna in dib looga soo celiyo maadaama shacab badan ay ku barakacayaan oo runtii dhibaatooyin badan ay ka jirto
maalmaha soo socotana waxaan qaban doonaa kulamo ama xildhibaanada iyo senatarada guud ahaan waxaan taas ku dhawn warkaad kala socoteen cadaada media group tan ay kulantay dambe nabaday.